slaam ullahi calaykum waraxmatu ullaahi tacaala wabarakaatu wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhowaada tebinteen a wararkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka soomaaliya iyo dibeddaba qodobada ugu waaweyn ee wararkeen aan idinkugu soo gudbin doonno ayaa waxaa ka mid a wasiir hore oo ku baaqay in baaritaan xoogan lagu sameeyo wada shaqayn ka dhexaysay al-shabaab iyo madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo dowladda soomaaliya oo war ka soo saartay imaam masjid oo magaalada caasimada ah ee muqdisho lagu toogtay xalay warar dheeraad ah oo laga helayo shir u dhexeeya dowlada federaalk soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo ka furmay magaalada muqdisho ammaanka muqdishona si weyn ayaa loo adkeeyey xili ay soo baxday digniin la xiriirta in gawaari qaraxyo ay ka buuxaan al-shabaab ay caasimada soo geliyeen weerarana ay la damacsan yihiin meelo shacabku ay ku badan yihiin muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xogahaasi haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janaalkeena nagu soo biirsabiskribe dhe gambaleelka furo lyke share iyo qaybta comentiga in fikirkaagaadi nogu reebtanaha naga ilaabin horaan addii aad nala joogtay oo aad ku maadsan tahay la joogitaankaaga lyke dhe muuqaalka garuubyada whatsappka iyo facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa waa maalinnimo sabti aad taariikhduna ay ku beegan tahay لبيه طبان كبيشة نوفمبر صندك اللبادة كن إيا اللبيه اللباتن كو حانو قدقلينا قيبا اوركينا اي نكور مرني وزير هوري ايا كوب باقي ان باريتان حوغن لغو سميو وضا كده حيسا كان محكمة لهركنو كينو مدحويني هوري صوماليا محمد عبد الله فرما وزير كي هوري اي وزارة دا وحبرشاد حكومة دا عبد الله ايه وير افك اكو قادي مدحويني يوري محمد عبدالله فرماجو واي مرأة صاحب اديسو قدو وحاوشا غي وزيرك يوري قوضح ان فرماجو وصن مرنبر راليكا احين ان لا لدى قا لمو انا علي الشباب وحانا وانتازي كوسي داري ان فرماجو اسر نعيب جارة واوقع بيقار كمي دا بيلاها يقبل cabdulaahi goodax barre ayaa sheegay in nasiib darr weyn ay tahay in madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo hadda jooga turkiga uu ku howlan yahay fashilinta dagaalka ka dhanka al-shabaab ee dalka ka socda inta aan ka aqaan farmaajo marnabo raali kama ahayn la dagaalanka khawaariijta ugus taa waxaa u dheerayd isir nacaybka gobolada iyo beelaha qaar uu ku bartilmaameydsanayay muddadii uu xilka hayay waa ayaan darro iyo nasiib xumo weyn in isaga oo ankaro jooga uu ku howlan yahay fashillinta la dagaalanka ugus ayuu yidri goodax barre wasiirkii hore ayaa ugu baaqay hay-adaha amniga inay baaraan wada shaqayn shabaab iyo madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ka dhexaysa waxaana uu codsaday cid kastaa oo haysa macluumaad ku saabsan arrintan inay la wadaagaan hay-adaha amniga-a waxaa ku waajibay in ay baaraan wada shaqaynta shabaab iyo madaxweynihii hore cid kastaa oo haysa macluumaad ku saabsan arrintan ha la wadaagaan hay-adaha amniga waxaan ku boorinaynaa qof kasta oo uu soo waco madaxweynihii hore in laga duubo codka si bulshada soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga loola wadaago dhagartiisa iyo jaa'ifada uu dalka iyo dibaddaba ku hayo ayuu yidhi mste goodax barre dowladdii hore ee farmaajo ayaa ay ku eedeynayaan dadkii mucaaradka ku ahaa in al-shabaab ay naaxisay isla markaana ay gaarsiisay al-shabaab heer ay dhaqaale ka urursadaan dekedda ayroboorka iyo ganacsatada magaalada muqdisho halka lagu eedeeyey madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo in ciidanka uusan u oggoleyn inay weeraraan xilligii xafiiska uu joogay meelaha al-shabaab ay joogaan dowladda soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay oday imaam ahaa oo lagu dilay magaalada caasimada ah ee muqdisho kaasi oo warar soo baxaya ay tilmaamayaan in dilkiisa ay ka dambeeyeen xubno ka tirsan ururka al-shabaab dilkan oo xalay ka dhacay magaalada caasimada ah ee muqdisho ayaa inta badan waxaa hadalhayn uu ka dhex abuuray baraha bulshada ay ku wada xiriiraan kooxo bistoolada ku hubaysnaa ayaa degmada dharkinley ee gobolka banaadir ku dilay شغ عبد عاسيس محمد حرسي هو هاي إمام كي مساجد كعان كهاي الضبقين كأو كي على دك وزير كارمه جذع حكومة الفيدرر الكو Somali أحمد معلم في قيعان هو إن رقه بيسن صنا كتر صناء الركاء للشباب شغ عبد عاسيس محمد حرسي هاي كدلين آجاسيح للمساجد كو كسب بحياءين ودلين صاب كشافسن in afkaartooda uu ka hadlayay isla markaana in la banaysto diinta islaamka uu ka soo horjeeda waxaana sidoo kale uu tilmaamay in ay muujinayso tani in al-shabaab aysan dan iyo xaajo ka lahayn dadka dadka soomaaliyeed wax u sheegaya ilaalintooda iyo dilkoodaba inay isugu mid tahay isla markaana uu ka doonayo shacabka soomaaliyeed in ay si weyn u taxadaraan isagoo shacabka ugu baaqay laamaha ammaanka inay kala shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa wada shaqeynta sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa cadowga dilalka geystana ay taasi fududeyn karto shir u dhexeeya dowlada federaalka soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa ka, ka furmay magaalada caasimada ah ee muqdisho wasiirka wasaaradda arimaha gudaha soomaaliya mudane axmed macalin fiqi ayaa magaalada muqdisho kadah furay shirweyne muhiim a oo u dhexeeya dowlada federaalka iyo dowlad goboleedyada kaasi oo looga hadlayo arimo dhowra shirkan ayaa ah mid qaran oo looga hadlayo arinta xiriirinta dowladaha hoose kaasi oo uu soo qaban qaabiyey wasiirka wasaaradda arimaha gudaha federaalk iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk soomaaliya waxaa kulanka goobjoog ka ah wasiirada arimaha gudaha maamul goboleedyada ka jira dalka howlwadeennadooda iyo xubnaha ka socda maamul goboleedyada dalka sida gobolka banaadir intiisa badan waxaa shirkan lagu gorfeynayaa arimaha dowladaha hoose iyo sidoo kale wadashaqayn xiligan dhex martaa dhinacyadan oo lasii xoojiyo wasiir axmed macalin fiqi oo furitaanka khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu uga maadnoqay inay kasoo qayb galaan dhammaan xubnihii lagu casuumay shirkan waxaan soo dhoweynayaa kasoo qaybgalka kulanka ee dhammaan wasaaradaha arrimaha gudaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxaa kale oo bogaadin mudan wada shaqaynta soomaalida walaaltinimo iyo wax kastaa oo macquul ka dhigi kara wada shaqaynteena waxaan rajeynayaa kulanka inuu noqdo mid looga doodo oo qorshe wada jir ah looga tago saaxiibada soomaaliyana ay farxaan shacabka soomaaliyeedna ay ku farxaan saaxiibbada caawiya soomaaliyana fariingoonia ay u noqoto ayuu yidhi isaga oo sidoo kale shaaca ka qaaday in gebi ahaanba qaybaha kala duwan ee maamul goboleedyada iyo dowlada federaalk soomaaliya oo wada shaqeyn yeeshtaa ay waxweyn tahay shaqaalaha hay-adda cilmi baarista badaha soomaaliyeed ayaa maanta dibadbax cabasho ah ka dhigay muqdisho iyaga oo eedeen culus u jeediyey wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta dowladda soomaaliya qaar ka mid a shaqaalaha hay-adda oo la hadlay wariyeyaasha ayaa sheegay in wasiirka uu saakay shaqada kasoo eriyey islamarkaana haatan ay shaqo la-aan yihiin gudoomiya ku-xigeenka hay-adda cilmi baarista badaha soomaaliyeed cabdinuur cabdiqaadir oo jooga goobta dhibaatada ay ah ka dhacday ayaa sheegay in wasiirka boostada uu la dhaqmay si xun islamarkaana uu ka xirtay halkii ay ku howlgalayeen ninka wasiirka ah qolalkii oo dhan ayuu naga xirtay bannaanka ayuu noo soo dhigay alaabteena saakay shaqo la'aan ayaan nahay bannaanka ayaan taagan nahay muddo shan sano ahna waan degneyn xarunta ayuu hadalkiisa kusii daray isaga oo dalbaday in qaybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda dowladda federaalk soomaaliya arrintan ay soo farageliyaan soomaaliya marka aad joogtid ma lihid xuquuq xagga shaqaalanimada ah waqhti kasta ayaa shaqada lagaa ereyi karaa iyadoo aysan jirin cid iska wareysanaysa guud ahaan waanaga intaa tawinteena wararkii ugu dambeeyey ee soomaalida iyo caalamka muuqaalkandahameysatay la sii wadaaga asxaabtaada kale qodobka ku cajabgeliyey qaybta kommentiga fikirkaaga waad nogu reybi kartaa maad sanideen